shilaaga caanka ah ee filimada dalka Hindiya balse hadda siyaasiga noqday Sony Dove ayaa boqosho lama filaan ah ku tagay dalka Pakistan ee dariska yihiin Hindiya. Sony Dove ayaa Pakistan u tagay si uu uga qayb galo xus dhaqameedka Kartarpur oo lagu qabtay meel ku taala xadka labada dal. Xustiimeedkani ayaa waxaa mar walba xusa dadka haysta madabta Sheikh ama dadka ay Soomaalidu taqaana Sinsingaha, kuwaasi oo isugu yimaada xadka labada dal ee Pakistan iyo Hindiya. Dowladda Pakistan ayaa furtay 4 kilomitir tiro xadka si dadka ay u yimaadaan dhismaha caanka ah ee la siyaartay Gurdwara. Kumanaan dadka aaminsan diinta Singasinga ayaa si gaar ah u yimaada halkaas si ay u booqdaan dhismaha caanka ah ee Gurdwara Darbar oo ay u caabudaan sanamyo halkaas yaalay boqolaal sano. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo Pakistan ayaa labada dhinac ee xadka dhex furay xuska, waxaana labada dal ay horey ugu heshiiyeen in 4 kilomitir oo dhinac walba ah la furo si ay dadka ugu qabtaan xus dhaqameedka. Zanedel ayaa markii uu halkaasi tagay waxa ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan dowladda Pakistan, waxauna u gudbay dhinaca Pakistan halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan. Inkastoo siyaarada lagu qabtay xadka labada dal, ayaa haddana dhismaha caanka ah ee la siyaartay Kartarpur waxa uu ku yaalaa dhanka xadka Pakistan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Telefishinka Caalamiga Star TV.